aragti wanaagsan mar kale saaxiibadeena daawanayo waan ku bilaabaya sheekooyinkan idinkugu haya barnaamijka hargalka maanta. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray dalkan kenya ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalkan uhuru kenyatta. waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa la sheegay inay ka mid tahay xiriirka u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo kenya xilli xukuumadaha nairobi iyo muqdisho ay u dhexayso xiisad la xiriirta dhinaca xuduudda muranka badda oo labada dhinac kiiskooda ay horey ugu gudbiyeen maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ taasi oo ku taala dalka holland magaalada heeg loo yaqaano. haddaba kulanka labada madaxweyne oo ka duwanaa kulamada kale oo uhuru kenyatta uu la qaadanayo madaxda ka qaybgalaya shir la doonayo inuu ka furmo dalkan kenya ayaa waxa uu ahaa mid ka bedelan, waxaana uu lahaa xiise gooni ah, sida uu ku waramayo wariyaha telefishinka RTN ee nairobi cidrus maxamuud imaan. uhuru kenyatta, hogaamiyaha dalkan dhaca bariga qaaradda afrika, ayaa qaabilay madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee qaramada midoobay ee tirada dadweynaha uu ka furmay magaalada tan nairobi ee caasimada dalka kenya. waxaa madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo nairobi soo gaaray shalay. shirka ka furmay nairobi oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa hogaaminaya sanduuqa qaramada midoobay ee horumarinta dadka, iyadoo lagu jaangooynayo qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegga sanadlaha ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee higsiyada xasiloonida iyo horumarka. wafdiga madaxweynaha ee ku sugan kenya ayaa waxaa horudhac u sii ahaa diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya, kuwaas oo isla sii qaabeeyey dhiggooda dalalka ka qaybgalayaasha shirweynaha qorshayaasha lagu falanqaynayo, iyagoo gudbiyay qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda soomaaliyeed. marka kulanka laga soo tago, waxaa jiri doona kulamo gaargaar ah oo wafdiga dowladda federaalka ay la yeelan doonaan madaxda heerka caalami ee kulanka ka qaybgali doona. lamana oga in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo si gaara isku arki doonaan dhiggiisa dalkan iyo kenya uhuru kenyatta, iyadoo labada dowladooda ay weli dhex taallo dooda la isku mari la'yahay ee dhinaca badda, taasi oo haatan kiiskooda uu hor yaallo maxkamadda cadaaladda adduunka. waxaa muuqata in labadan hogaamiye ee soomaaliya iyo kenya tan iyo markii xiriirka diblomaasiyadeed uu xumaaday uu yahay is-aragan kii saddexaad. kulan waxa ay ku yeesheen magaalada new york ee dalka maraykanka, kan xigay waxa uu ka dhacay magaalada addis ababa ee caasimada dalka ethoobiya, kan saddexaad oo haatan uu farmaajiyey wafdigiisa ay ku sugan yihiin magaalada tan nairobina, waxa uu qorshuhu yahay inta shirkaas uu socdo in ay yeeshaan kulamo ducduceedyo labada dhinac. waxaase muuqata in labada hogaamiye goorsii horeysay ay isku afgarteen ahmiyadda ay leedahay in la sii xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya muqdisho iyo nairobi, tan go-aanka maxkamaddana laga dhowr sugo, iyadoo dhowaan maxkamadda ay markii labaad dib u dhigtay, sidoo kalena ay waqti kale u qabatay kaasoo ah horaanta juun 2020-ka. mugdi badan ayaa hareeyey cilaaqaadka labadan dal ee dariska ah tan iyo markii arrintaas ay sii xoogaysatay. muranka badda waxa uu soo bilowmay oo dowladdii madaxweyne xasan sheekh ay maxkamadda horgeysay 2014-kii. wuxuu intaa ka dambeeyey labada dowladood ayaa u muuqday in arrintaas ay isku maandhaafsanaayeen, iyadoo dowladda dalka kenya ay wax badan isku dayday in arrinta kiiska badda lagu dhexdhexaadiyo ama loo galo hab afrikaanimo ah, walow dowladda federaalka soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay doonista iyo iskudayada xukuumadda nairobi, iyadoo haatan nairobi qudheeda weli aysan ka rajo dhigin in arrinta badda lagu xalliyo meel ka madax bannaan maxkamadda, walow xukuumadda muqdisho goor hore ay ka biyodiiday dalabka dhiggeeda nairobi.